Wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Xiimane iyo Xeeb ayaa maanta u ambabaxay deegaano hoos yimaada maamul goboleedka Xiimane iyo Xeeb. Maxamed Xaaji Xuseen, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Xiimane iyo Xeeb oo la hadlay warfidyeennada ka hor inta aysan ambabixin, ayaa sheegay in socdaalkooda uu ku salaysan yahay xoojinta iyo tayeynta qaar ka mid ah degmooyinka hoos yimaada maamulka Xiimane iyo Xeeb. Gobolka Xeeb ee maamulka goboleedka Xiimane iyo Xeeb waxaana ku socda hadda sidii maalmahan dambe dardargelin iyo dhismo degmooyinka uu ka kooban yahay maamulka goboleedka Xiimane iyo Xeeb oo runtii qaar ka mid ah xoogaa yar habaysan aan ka jirto. Waxaan rabnaa inaan isku xirno degmooyinka gobollada oo Xiimane iyo Xeeb oo dhan. Waxaan rajayneynaa inaan arrinkaas waqti ku soo qaadano aan badnayn dhinaca kale, wasiirka ayaa ku baaqay in lasoo afjaro dagaal beereedka dhowaan ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Xardheere ee gobolka Mudug. Waxaan baaq u direynaa beelaha walaalaha ah ee ku diriray dhulka miyiga ah xaradsoona Xardheere ah. Waxaan leenahay xabada hala joojiyo, xabada joojiya dagaal xal ma ahan. Waxaan mar labaad aan baaq u direynaa beelaha mas-uuliyiintooda oo runtii xoogaa yara gaabiyey marka loo fiiriyo annaga oo in badan diyaarsanayn hadal badanna jeedinay. Waxaan rajayneynaa inay nagala soo qayb galaan xabad joojintaas, inaan xabad dagaalba meeshaas ka dhicin, in dadkaasu nabad ay ku wada noolaadaan, sidoodii hore kusoo noqdaan, inay isdhexgalaan. Xilliyadii lasoo dhaafay ayaa wasaaradda arrimaha gudaha Xiimane iyo Xeeb waxa ay waday dardargelinta iyo xoojinta qaar ka mid ah degmooyinka hoos yimaada maamulka. Maxamed Maxamuud oo Aadan, TV-ga caalamiga Universal.